السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمه يقدر أنتم مدنو ملك استو أدافها الدنيا إيه دعالي ذبات كتشوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن إيه حبي وناكسن وقت كستو أيدين تحايبة وناكسن كسو دوادة وربحنا دي قدن بيهي أما أبلي دادي مركستا إيه قور كستا إيه حل كستا با آنوغ براتين وحان إذين وضاح إيدا مدى حق درك جماهير تي أساسي إيه عيدا مدى هيل هارتي آيا بلاباي إن أي تجابيان hubki waweena ee ay ka qabsadeen kal hore ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kaas oo uu ka mid yahay qoriga BMK iyaga oo isu diyaarinaya difaaci u dambeeyay ama weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland muqaalkooda iyo tijaabinta hubka ayaan idin wadaagi doonaa dhinaca kalena waxaan idin wadaa ciidamada xasilinta gudaha magaalada Laascaanood oo iyaguna hawlgal ballaaran oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen khamri tirabeela iyo dhammaan raggii wada khamrigaas oo iyaguna siyaabo kala duwan oo cajiib ah iyo khamriga meesha laga soo saarayba muuqaal cajiib ah ayaan idin wadaagi doonaa dhinaca kalena waxaan idin wadaa taliye arsade oo gacanta ugu jira maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland walaashi ayaa iyaduna afka furatay sheegtayna in uu arsade xaalad xun ay naftiisu ay halis ku jirto muuqaalka walaashiina waan idin wadaagi doonaa halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono maamooyinka ku sigoonka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee ganacsatada ah ayaa iyaguna oo hin la aamusin kari waayay bal muuqaalkooda iyo waxa ay ku sababeeyeen waan idin ka dabageyn doonaa hadaba intaynaan u gudagelin sidii caadada inoo ahayd fadlan waxaan idinku codsanayaa subscribe-na soo dhe lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah hore haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa wixii talay tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan ku soo dhawaada hadaba intaynaan u gudagelin waxaan idinku codsanayaa xoogaa yar xanuun ayaan dareemayaa kulley codkayga waad ka dareemi kartaan xabeeb iyo cabur saa'ida ayaa i haya marka faatixada insha Allah ta'ala isoo mara aynu u gudagalno hadii aynu ku horeyno ciidamada xaq u dirka jabahiirti SSC iyo ciidamada walaaladooda ee Hill Harty ayaa bilaabay in ay tijaabiyaan hubki waweyna ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland bal marka koowaad muqaalka aynu wada daawano hubkan la tijaabinayo ama la baraweynayo waa hubkii laga qabsaday bishii aynu soo dhaafnay 22-keedii maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland hase ahaatee ciidamada xaq u dirka ayaa bilaabay in ay tijaabiyaan iyaga oo kasii hordegaya weerar kaga yimaada dhinaca maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland halka dhinaca kalena ay tahay dowladtusayaan inay arkaan isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland in hubki iyaga laga furtay isla iyagii haddana lagu difaacayo ama lagu weerari doono maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa isku arursanaya gudaha magaalada Oog iyaga oo doonaya inay guluf culadeed ay mar kale soo qaadaan iyaga oo waliba doonaya inay isku ballaadhiyaan dhinaca hawdka iyo xagga nugaashada hase ahaatee ciidamada xaq u dirka jamhuuriyadda SSC iyo Hill Harty ayaa mar walba waxa ay dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland hadii aynu ka gudubno aynu u soo gudubno ciidamada gaarka ah ee xasilinta ee lagu talagalay gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxay gacanta ku soo dhigeen khamri tirabeela bal hadaba sida ay u soo qabanayaan khamriga iyo meesha ay ka soo saarayaanba muuqaalkan aynu kaga bogan ciidamada xasilinta ee booliska sida gaarka u tababaran SSC Khatmo oo gacanta ku soo dhigay khamri aad u tiro badan oo la rabay dhumaalays in lagu soo galiyo xaasa وقف عليك
runtii tan iyo markii la aasaasay ciidamada xasilinta gudaha magaalada Lascaanood waxaa laga dareemayaa waxyaabo fara badan oo isbedelay. Dadkii iska laalaatsanayay qoryaha iska watay, xabadihii iska dhacayay, halka isbedel weyn laga dareemayo khamrigii sida daadko kale u soo galay gudaha magaalada Lascaanood. Waad u jeedaan muuqaalkan aad daawateen khamriga halka laga soo saarayo ciidda hoostooda. Runtii markii hore khamrigaas waa la xakameyn kari waayey, hase ahaatee ciidamada xasilinta ayaa lafaha u dhigtay oo xakameeyey. Raggii wadayna waa la soo qabtay, halka maalin horena 16 nin la soo qabtay saan horeyba idinku sheegay. Ilaa iyo hadda ciidamada xasilintu 24 saacba waxa ay ku jiraan heegan koone ka koone magaaladana, iyaga ayaa jooga wada kasta oo soo gashana waxaa la dhigay ciidan sida aad muuqaalkaba aad ku daawateen, iyaga oo gaaf wareegaya dhammaan wadooyinka soo gala ama kaamamka ku teesan magaalada Lascaanood. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu usoo gudubno Aarsade. Walaashii waa taliya Aarsade oo aad wada taqaaniin, oo kal hore maleeshiyaadka ahla magacbixi Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba xaaladiisa ayaa aad iyo aad looga dayrinayaa. Walaashii ayaa haddaba inoo sharaxaysa iyo dhibaatada jirta. Marka dhaawac idinkana waa nagala hayaa Soomaa SNMA, marka dhaawacina u tiro dhaawacyada hagaajiya. Magacaygu waa Hodan Maxamed oo la dhalatay Aarsade. Waxaan Soomaaliland ka codsanaynaa hay'adda bisha cas ka codsanaynaa in dhaawacyada lagu qabsaday dagaalkii Goojacade ee maamulka SSC. Dhaawacyada waxaa soo gaarisay tabasho badan dhaawacyadeenii oo dee maqal iyo muuqaal baleh. Muuqaalkoodina aragno walaalkii Aarsade loo horeeyo gacantiisii naafowday oo ay noqotay ay sheega seedii istaagtay. Marka dhaawac idinkana waa nagala hayaa Soomaa SNMA, marka dhaawacina u tiro dhaawacyada hagaajiya. Hay'adda bisha casna waxaan leenahay dhaawacina ay sheega waan dhaawacyadeena waad u timaadaan waxaad dhahdaan keeno oo aan qaadne, kuwanana inaad u tagi weydaan oo dhahdaan maanta oo soo fiirin weydaan oo u tagi weydaan waa wax khalad inagu ah. Hay'ad bisha cas baa tihiin Soomaaliya oo dhan baa u dhahay. Runtii gabadhani waxay la walaal tahay ama la dhalatay taliya Aarsade. Waxay ka codsatay maamulka Khaatumo iyo garaadada in walaalkeed naftiisa la badbaadiyo haddii maxaabiis ay dhiibeenba, inay iyaguna ay ka codsadaan hay'adda bisha cas in walaalkeed iyo inta kale ee dhaawaca halista ah qaba noloshooduna khatar ku jirto inay iyaguna soo dhiibaan oo eheladooda lagu soo wareejiyo si ay xaaladooda ula tacaalaan ama ay u dabiibaan. Runtii waxaan baaq u dirayaa maamulka Khaatumo iyo weliba garaadada, gabadhani waa Aarsade walaashii. Maalin horena muuqaal waxaan idinla wadaagay hooyada dhashay taliya Aarsade. Hase ahaatee maamulka iyo garaadadaba waxaan ku codsanayaa inay hadalkooda aqbalaan ama ay ajiibaan codsigooda oo walaalkood ay ku soo wareejiyaan iyagu si ay dhakhtar u geeyaan si ay naftiisa ula tacaalaan. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay hooyooyinka gudaha magaalada Lascaanood ayaa iyaguna af labadii yaadhay, bal muuqaalkan naxariista badan ila daawada. Waxba qarsan kari maayo, cadowguna way nagu wiirsanay, raggii halkaa ku dhintay hal xusuusto, gabar walayba ogaysan raggaaga wixii idin yidhaahaan annagu budhin bay naga tahay. Cashuuraha ha la kordhiyo, guryaha ha la cashuuro, dhulka ha la cashuuro, miiskan dawlad baa iska leh ha la cashuuro, waayo ragu heli maayo xuquuq. Naag barintay halkaa orota tidhaa anigu geli maayo anu kuma jiro lama ogola. Waxa weeye gabdhaheenna miiska fadhiyaa kuwii kuwa madi dhalay baa ku jira, madi gabadhashay baa ku jirto madigeeda ku dhinta. Haddaynaan inagu kuweynu u noolahay oo wiilasheena inoo nooliyiin iyadu xaq bay nagu yeelatay, wiilka caruurtiisi ka tagay xaq buu inagu yeeshay. Haddaynaan inagu wax qabsan waxba inoo qabsoomi maayaan. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka waxaan si sharaf kaga codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.